أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوغو عصوبتهاي مع السنين كسودة وادة وراركي وقدن بيجي غيريد على الدارة وار فرحاد له ومدة صوماليات سوين وغو فرحيي أيال لسوتي بيجي يسلمار كاسين الداوي عمالين دويدة مقاميستي دويد كسو غاري على الدارة أو لصفان أرركا لشباب يبلوين تحواد له أيال اللي هاي داوي أيو أغير يودي وار فرحاد له ومدة صوماليات أيو كفرحين حسا أهاتي غاليها عدك عيدمة قلب كسيدة الدولة الفيدرالك الصومالية أما عيدمة حوق الدلك الصومالية ياسي رسمية وشاعيي غيري دا علي دير أو أه مجرم إسلام مركاسين أمد الصومالية دي قودكو قويسان جري SN راديو أيا يريحب مهيم أهي أو ورباهين تا عدك عيدمة قلب كسيدة أي كهشي إلا لغو كل صوية هاي أيا شي غيسا إنه فاينكا أرقاكي حسنا على الشباب dagaal qabay cali dheere ahadii la soo dhaafay afarta galabnimo iyo barku geeriyooday degmada aadayabaal ee gobolka shabeelada dhexe dagaal qabay cali dheere ayaa maalmahan isbitaal la jiifay dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaal ciidanka xoogga dalka iyo shacabka xureynta hiiraan ay argagixisada kula galeen deegaanadaasi belweynta xawaadle macawis leydeeda ayaa halkaasi si xoogga ugu dagaalantay wararkan helayna ayaa sheegaya ninka shaqsi ahaan dilay nin macawis leey ah ayaa sideed kamid ah oo ilaaladiisa ama garbihiisa socotay dilay asigana waa uu dhaawacay hase ahaatee macawislahaasi ayaa uu dambeyntii asigana halkaas ugu geeriyooday ee dhanka xawaadle ciidamada la socday deegaanka ceelqooxle ee gobolka hiiraan khamiistii la soo dhaafay oo taariikhdu ay ku beegneyd 29ka Sebtembar 2022ka dagaalkaasi oo cadowga looga dilay ku dhawaad 80 maleeshiyaad ahi oo ku jira horjooge lagu magacaabi jiray qoorgaabkaasi oo qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan jabhadaha gaar ahaan kuwa ku dhuumaalaysanaya shabeellooyinka ayaa warbixinta lagu yiri argagixisada al-shabaab ayaa sidan looga bartay qarinaya dhimashada dagaal qabe cali dheere oo ka mid ahaa horjoogayaasha ugu dhagarta badan cadowga ururka al-shabaab ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen raadiyaha ciidamada qalabka sida si kastaba ha ahaatee deegaanka oo ku jiray ayay hore u sheegeen beelweynta xawaadle inay horey u dileen qoorgaab cali dheerena ay halkaasi ku dhaawaceen qoorgaab ayaan horey u tabinay inuu ahaa nin madaxiisa la dul dhigay malaayiin doolar dowladda maraykanka ayaa raadraadinaysay macawis leyda beelweynta xawaadle ayaa halkaasi dhegta dhiigga u dhadartay si kastaba ha ahaatee dhaawicii cuslaay ee soo gaaray cali dheere ayaa iminka si toosa loo xaqiijiyey inuu halkaasi ku geeriyooday dhowr mar ayaa horey loo sheegay inuu cali dheere geeriyooday ugu dambeyntiina gadaal ayuu ka soo hadlay hase ahaatee ducada ummadda soomaaliyeed ay ducaysay waxaa la rajaynayaa inuusan soo hadlin ururka al-shabaabna aysan qarin ay bannaan ka keenaan geeridiisa ummadda soomaaliyeed neef ayaa ka soo fuqaysa haddii uu dhab noqdo warka laga sii daayay raadiyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inuu cali dheere ku geeriyooday degmada aadan yabaal dhaawicii ka soo gaaray dagaalkii ceel qooxle waa guul weyn oo shacabka soomaaliyeed iyo dunida inteeda kale u soo hoyatay alla ka sakow waxaa ammaanteeda iska leh ciidanka xureynta deegaanka ee xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka oo mujrimkaasi dhiigyacabka ahaa dadka soomaaliyeed iyo caalamkaba ugu raaxaynaya inay ka nastaan isla markaasina geeridiisa si weyn loo soo dhoweeyey si kastaba ha ahaatee mar haddii cali dheere uu halkaasi ku dhintay waxaa hubaal ahay madaxda kale in dhowaan lasoo afjarayo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xoog xasaasiya guul xooggan oo ka jira magaalada muqdisho iyo laba mooshin oo xilka looga kala qaadayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya marwe sacdiye yaasiin ayaa la diyaarinayaa kalfadhiga labaad ee golaha shacabka marka uu furmo dabayaaqada bishan iyo oktoobar ayaa la warinayaa inuu la kowsan doono mooshin kala duwan oo laga keeni doono xukuumadda iyo laanta fulinta ee madaxtooyada filla soomaaliya xogta la ogaaday ayaa sheegaysa in tan iyo 25-kii agoosta markii la xiray kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka ay jireen kulamo kala duwan oo xubno ka mid ahi baarlamaanka ku yeelanaya nairobi muqdisho iyo ankara ayna ka hadlayeen mooshinno la diyaarinayo wararka aan sida hoose ku helnay ayaa xaqiijinaya in mid ka mid ahi mooshinadaasi la doonayo in xilka looga tuuro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiye yaasiin xaaji samatar taas oo kadib la rabo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xamse cabdi barre mooshin laga soo gudbiyo waa haddii ay suuro gashee
أخباراتك اللا أغاغي أيا شيغ يا إن موشينا دا سيلو حيل ساري قدومي كوحيغينك اللبا دي بارلوانك عبدالله أبشر الوحانا جيد دونو دقالة أي دولد عربيكو بيحين أي صوت دقان جلين تا استراديجية دا لدجيي إيو إن أي ميل مرلغا ديغو موشينا دا سي أفاينك بارلوانك شيخ آدل مدوبة أيا مدوين كي فسح بارلوانك كو جري وحا أو كلما غارغار أحيلا لها مدحد دولد إيدو قلاف وصل شيغ يي inu ka dhex jiro isaga iyo agaasimaha nisa mahad salaad mooshinada la diyaarinayo ayaa xitaa gudoomiye aadan madoobe lala rabaa in daaqada looga tuuro balse waa uu ka foojigan yahay wax kasta oo dhankiisa talaabo loo soo qaadi karo isagoo sameystay tiirar difaaci kara abdullahi abshiro gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa la hor dhigay dalabka ah inuu majaraha u qabto mooshinadaasi hadii uu diido inuu la wareego gudoomiye sheikh aadan madoobe waxaana ugu horeyn in laga tuuro xilka la rabaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiye yaasiin samatar xogta hoose ayaa tilmaamaysa in sacdiye oo ka war heshay mooshinka iyada lagu tuurayo ay baalal ay ku duusho ka dhex samaysatay baarlamaanka gudihiisa si ay codka kalsoonida ugu diidin marka ay howshaasi mooshinka la dhex keeno golaha shacabka iyadoo dhanka kale garab weydiisatay ururada haweenka iyo hablaha siyaasadda ku jira ee hay-adaha dowladda shirka dhacay nairobi isbuucaani ayaa lagu go'aamiyey in sida la qorsheeyey howsha u dhacdo waxaana arrintaani sheedda kala socda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo u dhowda wajahaya culayse iyo cabsi baarlamaanka lagu kicinayo muujidaha siyaasadeed ee baarlamaanka oktoobar la kowsan doono golaha shacabka iyo mooshinada la diyaariyey ayaa la ogeyn sida ay kaga gudbi doonaan xubnaha la rabo in daaqadda laga tuuro xogaha qaar ayaa inoo sheegaya in ra'iisul wasaare xamse cabdibarre uu la kulmi karo dagaal siyaasadeed ka baaxad weyn midkii xasan cali qeyre lagu riday xukuumaddiisii sanadkii 2020-kii waxaana golaha shacabka uu yahay mid ay ku jiraan mucaarad iyo muxaafid balse ay hadda u muuqato xisbiga madaxweyne xasan sheikh maxamuud in looga sii adkaanayo marka la joogo baarlamaanka ilaa hadda lama oga dowladaha dhaqaalaha ku bixinaya mooshinada laga bilaabay golaha shacabka marka uu furmo kalfadhiga labaad iyadoo dadka qaar ay isweydiinayaan xilligaani waxa ku soo aadiyay jahwareer siyaasadeed iyadoo waddanka uu ku jiro marxalad dagaal oo la rabo in shabaab gebi ahaanba la xureeyo waxaa la ogaan doonaa halka ay ku dambeeyaan mooshinadaasi la diyaariyey iyo halka ay ku dambeeyaan dadkani mooshinada wada isla markaasina waxaa isha lagu wada hayaa goobta la furayo baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee difaac culus ayay xirteen ra'iisul wasaare xamse iyo madaxweyne xasan sheikh maxamuud dalkana guulo waaweyn ayuu ka gaarayaa dhanka amniga isla markaasina shabaab ayaa meel kasta laga ciribtirayaa waxaa hubaal ahi inuu mooshinkaasi fashilmi doono dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.